waxaan islayaa maanta qof kasta oo Soomaali ah oo aqli leh oo qaangaar ah xil baa saaran. Qof kasta oo Soomaali ah maanta uu arkayaa marxaladan ku suganahay. Waxa hubaalaha hadii aad tahay qof Soomaali ah meel walba aad joogto inaad dareentay geerida Abbas Siraaji oo ahaa nin dhalinyaro ah oo xero qaxooti ku koray balse nasiib u yeeshay inuu noqdo ninkii ugu dhalinyaraa ee wasiir ka noqda dowlad Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale ee aan qaadan waayay waxaa ka mid ah in geerida ninkaasi yar ee dhalinta yar ee mustaqbalka lahaa ee nolosha u hor lahaa laga xoog badiyey xilka qaadis lagu sameeyey hanti dhowrihii qaranka iyada oo ay tacsi taalo iyada oo nin boqolaal la dilay iyada oo dulmi lagu dilay iyada oo aan wax baaritaan la sameynin in dadka qaylinaya xilka qaadista ay ka xoog badiyeen guud ahaanba qadiyadii dilka. Waxyaabaha aan isweydiiyey waxaa ka mid ah sidee u difaaci kartaa qof xil laga qaaday oo aad uga aamusi kartaa qof la dilay? Ma islaamnima? Ma soomaalinima? Ma walaalnima? Ma dowladnima? Bal ii sheeg wax allaale waxaad isleedahay arrintaasi waa ku salaysan tahay. Dilka Abbas Siraaji aniga shaqsiyan waxaan u arkaa inuu ahaa mid lagu soo qaaday dareenka soomaalinimada, dareenka dhallinyarada Soomaaliyeed, dareenka qarannimada Soomaaliyeed, sababtoo ah dilkaasi wuxuu u muuqday mid taariikhda galaya. Waana dilkii lagu dilay qofkii ugu horreeyay ugu dhalinta yaraa ee ka mid noqda golaha xukuumadda Soomaaliya. Kama wado dilka Cabaas inuu ka duwan yahay dilalka boqolaalka qof ee maalin walba ku dhimanaya Soomaaliya, laakiin waxaan ka wadaa Cabaas waxa uu ahaa nin dareemaya xanuunka ay leedahay inaad ku korto xero qaxooti, xanuunka ay leedahay inaad wax ku barato xero qaxooti, xanuunka ay leedahay qaran la'aan. Ninkaasi abaalkiisa wuxuu ahaa inuu soo dhaweyn iyo kalgacal ka helo dalkiisa. Haddii la dilay xitaa oo ay noqotay tiisa, waxay ahayd inuu cadaalad helo, waxay ahayd inuu ummad isku dareen ah oo u siman uu helo. Xaq ayuu taas u lahaa. Kama hadlayo xilka hanti dhowraha qaranka laga qaaday ma xaq baa mase wax xaqdar? Waa arrin dowladda iyo dastuurka u taalla. Laakiin waxaan ka hadlayo waxay tahay war ma geeri baa weyn mise xilka qaadis baa weyn? Hanti dhowraha shalay dowladda ayaa xilka u dhiibatay, maantana iyadaa ka qaatay. Waa nool yahay oo berri mid kale loo dhiibi karaa. Laakiin soo la yaab maaha in geeri taalla dusheeda laga hadlo xil la qaaday iyadoo aan geeridii laga tacsiinin. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qof kasta Soomaaliya oo muslima oo damiir bini'aadanimo ku jiro, inuu ila dareemo arrintaasi inay tahay arrin aan qabanin maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ee nool, arrin aysan maanta qaadan karin dhallinyarada Soomaaliyeed aan u malaynayo muddo 30 sano ka badan in maskaxdooda dacs lagula dul socday, in maskaxdooda lagu shubayo garasho aan tooda ahayn, garasho qaab daran oo ku salaysan wax aan la aamini karin, taasi oo ah qabyaalad. Waxaa laga yaabaa inaad qof ku difaacdo qabyaalad, qofkaasina uu daalim yahay, madluumkiina aad uga tagto qabyaalad darteed, taasina waxay keenaysaa cawaaqib xun oo ah waxa 25 sano dalkeenna ka dhacay iyo ka badan. Waxaan rabaa gaar ahaan in dhallinyarada Soomaaliyeed aan la qaybsado xanuunka geerida Cabaas Siraaji. Cabaas waxa uu ka baxay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu ahaa iftiin dhallinyarada u soo baxay. Waxaa naga xanuun badan qoyska uu ka baxay, laakiin qoyskaasi marka ay dareemaan inay ummad iyo dad iyo dal leeyihiin waxaa suurtagal ah inay sabraan. Laakiin qofna ma sabri karo marka uu arko maydkiisii oo aan la aasin, qofkiisii qaaliga ahaa oo la dilay, oo dilkii lagu dilay cidda dishay iyo sababta loo dilay oo aan baaritaan lagu samaynin, baaritaankii oo socda, in dadkii qaar ay ka hadlayaan xil qof laga qaaday oo looga qaaday arrinta socota darteed. Haddii aad ka mid tahay dadka difaacaya hanti dhowraha qaranka, suurtagal ma tahay inaad isweydiisay su'aashan: ilaaladu yay ilaalinayeen? Ilaalada yaa amar siiya? Ilaalada yaa madax u ahaa? Askari qof ma iska dilaa iyadoon amar la siinin? Haddii ay dhacdo xitaa inuu iska dilay qofkaasi oo isagu ay dembiga ku eg tahay, maad sugtid inta laga baarayo? Sidee ku dhici kartaa in baaritaankii dowladda loo gacan dhaafo? Sidee ku dhici kartaa in askartii wax dishay la xiro qofkii ay ilaalinayeen oo ammaankiisa ay ilaalinayeen oo dartiis ay wax u dileenna aan la xiraynin? Sidee hay'adaha cadaaladdu ku shaqaynayaan? Sidee baaritaanku ku shaqaynayaa? Sidee hawshan dowladdu ku qabsanaysaa? Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waxaan u baahannahay aragti iyo caqli ka duwan wixii 30 sano sida noo galay, wixii ficil naga reebay, wixii dalkeenna dunida ka dhigay kan ugu liita. Waa mahadsantihiin. Ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato.
si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo.